tuulada Braga waa tuulo ku taala gobolka City ee degmada Shiniile. Magaalada diridhaba ka xigtaa ilaa 60 km waa magaalo isugu jirta beerley iyo xoolo dhaqato magaaladani waxay aan ku tahay sida ay u qaabeeyaan ama u habaystaan biyaha buuraha ka soo dhaca waxay leeyihiin biyo durdur ah oo markaas Ilaahay ku manaystay ugu yaraan 100 qoys dad gaaraya ayaa degan ilaa 200 kamidi waa beerley inta kalena waa xoolo dhaqato labada 200 ee beerleyhi waxa ay maamulaan biyo ballaaran oo beer kasta horteeda marta qof kasta wuxuu leeyay 20kii shaba inuu mar biyahaas soo duwado ma duwan karo hadii aanay kalkiisa gaarin ama biyaha aan nay soo hormarin oo markaas maalintu lahaa aanay ku beegmin waxa quray uu ku duwan kara waa saaxiibkiisa ka horeeya oo isna markiisa u duwa isaga oo kaasina rajaynaya marka uu kanibiyihiisu soo gaaran 20 cisho ka bacdi inuu maalin karay isna uu saaso kale u sameeyo dhibaato badan oo hore uga dhacday iyo istil badan oo ka dhacay ayaa sababay in ay sidaasi biyaha u manage kareen ama ay u maamulaan dhawaan ayaan safar ku tagnay deegaankaasi City gobolkaasi City degmada Shiniile gaar ahaan tuulada Braga Arab Liban oo kamid ah odayaasha deegaanka isla markaana beeraleyda xoolo dhaqatada ayaa nooga waramay sababta keentay biyaha inay san u maamulaan oo iyadoo beertada hormarayso aan soo duwan karin deegaanka Baraaq ayaan joognaa deegaanka Baraaq wuxuu ka tirsan yahay degmada Shiniile ee gobolka City ee dowlad deegaanka maanta ayaan ku soo kalaahnaa dhinaca diri dhawaan ka nimi ee wali waan joognaa waxaan dhex marayna beero bay leedahay dad badan deegaanka City malaawuma haystaan beero leeyahay beero waaweyn buu leeyahay oo aad u weyn wali waan ku dhex jirnaa waana buura ku wareegsan Baraaqo waa deegaan buuraley ah oo buura ku wareegsan yihiin inkastoo wadadoodu iska raftahay oo ka soo leexanayso laamiga haddana waa deegaan iska barwaaqaysan xoolaley iyo beerley xoolo dhaqato beerley bay u badan yihiin annaguna waa dhex maraynaa oo waa dhex soconaa annaga oo hawlo qaran u soconaa biyahan xagee ka yimaadaan biyahan durdurka beeraha idii soo gelaya buurta tiinleyba ka yimaadaan marka intaas sidaa u cabtaan biyaha taraa ku cabnaa tiro afar shan baan iska dhignay afar habeen iyo afar dhalaale gruubacab afar taban cabnaa afar habeen iyo afar dhalaale marka kaltan baa leedihin qolaba xili bay leedahay bishii imisa jeer baad cabaysaa marka aduu 20kii cishaba kolbaan cabnaa kolbaan cabtaa ma jiraan si kale oo aa ku cabtaano waxa weyan waa isku siisiina kanaad siisiin walaalkaaya isagana marba 20kii cishaba laba jeer baad cabaysaa biyahan markaa si fiican baa u manage karayseenoo laga yaabo beeraleyda kale ee soomaalida meelo badan ku nool inaanay sa idinka xaggaa ka keentay farsamadan waa la isku dilay waa la isku dilo si la iskugu dilin iyaa sana loo sameeyey waan kartaa ragga nagu horeeya u taliyey beerta maxaa ka soo go'a markaa iminka adiga beertaada beertayda liinta ka soo go'da cambada ka soo go'da galleyda ka soo go'da basasha ka soo go'da tigaadii xoolo cunayeen baa ka soo go'da intaba waan kartaa markaa baabuur baad ka rartaaba ha baabuur baan ka raraa beeraleyda kale xidhiidhkiinu waa sidee dadkani ku xiga ee geed weyntan sidaa xidhiidhkiinu yahay maadaama isku dagaantiin dee waan isku xidhanna marka hore deegaankan xagu hoos taga degmada Shiniile hoos taga oo gobolka City dowlad deegaanka marka degmaduna waxa weeyaan waa Shiniile deegaankan qabalu waa Baraaqa waa deegaan beero badan leh marka wadadu way ka yar wadada way ka yar in ka yar xuntaa laamiga ka soo baydhan laami insha Allah soo gaari doonaa